xaflad lagu sagootinayay arday ka hartay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Yemen oo uu horey ugu diray dalkaasi wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare Professor Ibrahim Xasan Cadow isla markaana ahayd dufcadii labaad ee ku guuleysatay deeq waxbarasho oo ay dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Yemen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho xaflada lagu sagootinayay ardaydani tiradoodu gaaraysay 72 arday oo isugu jiray hablo iyo wiilal ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka dowladda Yemen u fadhiya dalka Soomaaliya Maaliya mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare waalidiin iyo ardayda waxbarashada u aadaysa wadanka Yemen agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo xafladda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda u baxaysa dalka Yemen wuxuuna u rajeeyay mustaqbal wanaagsan isagoona kula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan waqtigooda qaaliga ah maanta ama baxaysa dalka Yemen oo atiradu dhantahay 72 arday oo ahayd ardaydii sanadkii hore imtixaanka u gashay minxooyinka waqtigii uu noolaa Alla u naxariistay Professor Ibrahim Cadow wasiirkii hore ee naga dhintay ardaydaas oo hadda 72 kan hadda Yemen aaday waa arday ka hartay ardadii hore u amba baxday dalka Suudaan iyo Yemen kuwan waa dhammaystirkooda waa qaybtii labaad ee ka mid ardaydaas oo sanadkii hore 2009 gashay imtixaanka marka ardayda aadaysa dalka Yemen waxaan ku boorineynaa inay wax bartaan safiirka dowladda Yemen u fadhiya dalka Soomaaliya Axmed Xamiid Cumar ayaa ugu horeen ardayda u sheegay in uu ku soo dhaweynayo dalkooda wuxuuna sheegay in wadanka Soomaaliya uu u baahan yahay arday dhalinyaro ah oo wax u soo barta isla markaana ka qayb qaadata dhismaha iyo horumarka dalkooda اليمن الشقيق البلد الذي ستغادرون اليه يوم غد ان شاء الله سفير كوخدا ورنتي وحان ربا ان كو سو دويو لما ارض الصوماليات هي هلكن كتغيسا وعبرشد واسا ودن اليمن وحان لنا كو سو دواده ودك دواده ودن اليمن تعلمون ان الوطن او الصومال محتاج لهذه الكوكبه من الشباب wadankii wadanka Soomaaliya loo baahan yahay dhalinyaro noocaan oo kala dadar badan dhixisa oo xusoo barata oo wadanka soo noqota oo qayb ka qaata dibdiskiisii horumarkiisa Taliil Caabi Xasan oo ka mid ahaa ardaydii xafladda sagootinta loo sameeyay oo gabagabadii xafladda saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta xaqiijiyo rajadiisii uu muddada u soo samrayay isagoo ardayda kalena ugu baaqay in ay ku dadaalaan waxbarashada ana magacayga Taliil Caabi Xasan waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda Yemen heshay ان حق عادس هذا بريت اني بحثان سيده لغا رجينايو كليتي عادي عاد ايام فاحسن هي امتحانك خلي جوهر ايان قالني او ولي ابراهيم عاد انت نولاي كليتي انت سوان سوغيني حضرتنا وان فرحسن هي بقول كي بقول كليتي ارددنا قد مسنا سيده كلي وحن كدير غلينينا اني ساسو كلي سو ددالان اي كان امتحانات ساسو كلي اي غران سي او هيلان واخ برشه ساسو كلي كليتي وان وهم بليينينا سيده كلي كليتي ان يمن barnaamijka sayna siisay isla saaso kale wasaaradda waxbarashada iyo hidaha ayda sidoo kale u hanbaliyeenina dadaalka inuu gashay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay ardaydani ayaa waxay ka mid ahaayeen arday hore ugu guuleysatay deeq waxbarasho oo ay dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Yemen xilligii wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare Professor Ibrahim Xasan Cadow kuwaasoo nasiib u yeeshay in ay maalinta berito ah u ambabaxaan dalka Yemen si ay halkaas ugu dhameystaan waxbarashadoodii ay muddada ku soo dadaalayeen Mahad Maxamed Shaaq Universal TV Muqdisho